maanta waa faraxsanahay, maanta waa faraxsanahay, queen ana waa lii doonay maanta, queen ana waa lii doonay, waa faraxsanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad anii aragto farxad filo, haddaad anii aragto guushaada filo, haddaad anii aragto riyadaada ku rumowi rabto filo. Wiilow, weli waxaan ahay, weli waxaan ahay insha allah riyadaadii qofkii kuu rumeyn lahaa. Guushii ugu horeysay ee laga gaaray barnaamijkan beryahan aan waday ee calafdoon, mid ka mid ah dadkii ku xirnaa beejkayga ayay isfahan gaareen. Mid ka mid ah gabdhihii aan horay muuqaaladooda halkan ugu baahiyey, kana mid ahaa gabdhihii calafdoonka ahaa. Wiilkan iyo gabadhan kuwin canab waa isfahmeen. Waxa aynu ku heshiiyeen inay nolosha ku midoobaan waa guushii ugu horeysay aan ka gaarno. Waxaan rajaynaynaa guusha inay isdabataalo oo ay soo hoyan doonto maalmahan guulo waaweyn oo adiga muuqaalkan daawanayo. Guushaada ku xig insha allah. Adiga muuqaalkan hadda arkayo, waxaan rajaynayaa mar dhow inaad Canada igala soo hadasho. Adiga muuqaalkan daawanaya, waxaan rajaynayaa inay USA igala soo hadasho. Adiga muuqaalkan daawanaya, waxaan rajaynayaa inaan Yurub daris ku naqano. Waan rajaynayaa in guushaada aad gaari doonto. Waanu ku rajaynayaa, ha rajo dhigin. Guushii ugu horeysay wiilkaana soo hoyay wuxuu ku nool yahay Muqdisho. Ugu dambeyn waxay ishanteen ama ay guur ku heshiyeen, wax walba ay wada dhammaysteen. Kuwiin canab caawa waxay ka dambeeyeen single maahan. Wiilow, haddaad rajo ka lahayd, kuwiin canab caawa waxay ka dambeeyeen single maahan. Waa qof doonan, wiil u doonan. Maalmaha soo socdana waxay noqon doontaa marwo insha allah. Mar kale, mar saddexaad, waxaan ku leeyahay meeshaan isha ku hay, waxaa soo socda farxadaada insha allah. Guushaan waa guushaada, tan ku xigta waa guushaada. Mar kale waad ku mahadsantahay daawashadaada iyo waqtigaaga qiimaha badan aad isiiso mar walba. Waxaan kaa codsanayaa beejkeyga, haddii aad ku cusubtahay, inaad filow soo dhahdo, siina sheer garayso muuqaalada aan soo dhiga halkan. Waad mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waa faraxsanahay, maanta waa faraxsanahay, kuwiin ana waa lii doonay maanta, kuwiin ana waa lii doonay, waa faraxsanahay. Aabbay maanta kuwiin ana waa ii doonay. Allah Allah, war ii soo ducay, war ii soo ducay, inaad war ii soo ducay, war ii soo ducay.